أن كوب لون رئيس الوزراء الصومالي حسن علي خير أيام مدلل باب الكهر وح وشيء إن للجوجي إن لحاضر جوبها وح برشدة استجو جامعة هذا هي إسكول هذا فرعين حيران جوبه هذا وح برشدة وح حسين مدن إن هذا والله باب الكذب جوبها ووين اللي سوقي ما ضدك سيدا ما له الله دالحيس تجو هي سيدا وكلا سوقي ذا ووين إيه مجال هذا مقدسه ضدك سير رحان رحانة أجوجان إسلام مرك أنا ميل كست أول سقوط تجو أي بلش بدن كونه شيء قابها وحبرشة ذا أما يكون سقان تاي قابها وحبرشة ذا يعني إلا حد يجد دبل أفرن وحنا والدين تا يسدوا كلام معلمين تا قابها وحبرشة ذا عصنا يعني إن دولد كقعدوا حيراد صارن مدة سيل هذا بلا حد بور بحنا ردنا كهلا يسوي حد ياريسون جيدنا يا عبد الوهاب محمد هذا إن كستو حنون كوفيد سغاليو طبان قود دهان دوني در ديبات بضن او كو هايو حدنا دلال كسابول كاها ايا احكو اسامين تيسا سيدو وين لوغا داريم ايو سغاليو طبان كي بيشي ماج وسارة دو وحبرشادة هيدا هايو تعليين تسارة اي حكومة دا سوماليا ايا كورد واغده إن قود دهان قوباها وحبرشادة اي دالكا الببض اللو اللابو يدو او لغا تحدير ايو إن اوفيدو حنون كساف مرين كاها اي كوفيد سغاليو طبان sababta markii hore loo xiray goobaha waxbarashada ayaa waxa ay ahayd in dadku ay kala fogaadaan laakiin taasi ma suurtagelin dhowr sababood oo jira awgood waa tan koowaad ee dadka Soomaaliyeed oo ah dad tawakkal badan iyo xaaladda nololeed ee ka jirta dalkeena oo aad u adag hadaba saddex bilood kadib waa sidee xaaladda ardayda Soomaaliyeed waa kan Cabdi Nasir Cali Abuukar oo kamid ah ardayda jaamacadaha magaalada Muqdisho horta anaga ardayda Soomaaliyeed aan dhibaato weyn u qabnay maxay yeelay biyaaladii oo kala sidaas biyaalka oo kala shaqeynayeen ee shay goobii damaashad oo kala soo kala wala soo tagaya noo wax oo kaliya aan ii sheegeen oo saameeyay COVID-19 ee wax barashada oo kaliya maxay yeelay isdhexgalka bulshada way socotaa goobii ii sheegay damaashadke muqaahidii meelaha ugu badan hadda oo macnaha cudurkani waxa la lahay waxa uu kala qaadi karaa meelaha ugu badan oo ahaa ii sheegay bulshada u baahan tahay way furan yihiin laakiin مو إذا عملها كلية واحد وغيره ينتظر الله ده نمشي كلي بل سعدانو ما يعرضي الصومالية هذه الدبات أو غمنا حاجة ماشان وحبر شاو ما أنا كن وياس كجورة واحد هذا عن غمنا الملاها دنا عكلا واحد جرقاب عصب أو أي ما ملياشة أنت بعدين جا مع ذا كوي هلا دلك أنا يسوق كردين كاس أو أحب كها ما النظام كو أونلاين كا أو يسوق كل يسوق عصب أنت بعدين أرضي الصومالية ده وأنا أقبض أقوين هذا هاي ستة أرضي ذا يوب برياشة قابك وحبر شدة أونلاين كاب وكان مصطفى محمد نور ماذا حاجة مع عدد سنبرج وشرح يا أقبض الجرثاء مركي وحب رشاد الله يهد الله يعني وعهم الله يزال سامنت وحب رشاد يعني خفتي نعرضي أو كلي أونلين أبحل غبارة مركي لده قارة انترنت كي أبودين قارة بأهلت في لو اجتمال أنا أكونين مركي آذي عرضي ورفاسيين معلمين تين ورفاسيين قاب الله وجيه كرو oo kalaan lama hayo laakiin hadda wax barashada dadka saameen goona ku yaalatay goorii kale bakaaro kale ciidii inta laga aray waa tagnay meel aan marna weyn waa ka soo laabanay maalin kale ku laabanay si adag aan u galnay adeegga soo adeegareena rafaad badan aan ka marnay marka suuqyadii waa la buuxaa goobahan oo lagu shaaheeyeen hadaa tagto caadi ah loo furay nolosha caadi waaye marka wax barashada kaliya aa culayska ugu badan karaan virus oo fuulay marka dawladdu waxa ka codsanaynaa baahda waxbarashada aanahay arinta arin ka duwan oo waxbarashada lagu sii wadi karo inay noo keenaan insha Allah dhanka kale waxa is arkay waalidiinta iyo caruurtooda kuwaas oo markii hore ay kala qarin jirtay waxbarashada waxana hadda qaati kala taagan caruurta iyo waalidiinta sida uu tilmaamayo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Shaacir hadda ka iskuul aan maalin walba waxaan noo yimaada ama na soo wac waalidiintii waxay leeyihiin ilmihii guryaha kuma ilaali karo kuma hayn karo waa soconayaan magaaladay aadayaan meel walba ku socdaan sida kale xataa ilmihii iyo waalidkii oo waxa kala qaran jiray waxbarashada iyo tarbiyada waxaa is arkay waalidiintii iyo caruurtii ilmihii waxay leeyihiin waxbarashadii hadday ka sii fogaadaan ama waqtigu sii dheeraado way halmaamayaan waxbarashadii ama kala go'a ku iman kara la iyo hadda maadaa goorta dhabta ah ee ay ardaydu dib ugu laabanayaan goobahi waxbarashada wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo la xiriiray si aan arrinkan wax ugu weydino ayaanay ka jawaabin wicitaanadeena Cabdi Wahaab Aadan Cabdiraxmaan oo warbixintaasi inoo diyaariyay aad buu mahadsan yahay
cudurka covid 19 ayaa faraba aan ku hayaa dadka ku nool magaalada Buula Barde iyadoo dad badan ay u dhinteen kuwa kalena ay la ildaran yihiin maanta waxaa magaaladaasi gaaray diyaarad waday agab caafimaad iyo dhaqaatiir caafimaad Ismaan Aadan Arays ayaa warkan soo diray sida waaqiijay mas'uul ka tirsan wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle ee ku sugan degmada Buula Barde ayaa sheegay dad badan ee lagu arkay astaamaha xanuunka safmareenka coronaviruska inay jiraan degmada Buula Barde mar uu saakay la hadlay warbaahinta kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne aad u weyn waa jiraa kiisas aad fara badan aa jiro weliba hadda laba isbuuc u dhameystay ilaa ilxaafanay sabab kiisaa jirtay oo la diiwaan geliyay oo calaamadihii criteria soo buuxiyeen saddex kiisaa wada oo liiska noogu jirtay aagito dhimashadooda isbuucyaha u dhameystay laba isbuuc u dhameystay dhanka kale Sakari ayaa wuxuu sheegay in diyaarad siday tiim dhaqaatiir ah ee ka timid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gaartay degmada Buula Barde lana filayay saacadaha foodi nagu soo haya in diyaarad labaad ee sida daaway agabkii looga hortagi lahaa xanuunkan coronaviruska ay soo gaari doonto degmada Buula Barde diyaaradda degmada soo degtay waxay waday tiim dhaqaatiir ah oo sambalkana qaadayo dhaqaatiir kale degmada u dhalatayna tababaraya si ay sambalka usoo qaadaan ay usoo gudbiyaan hadda waxaa la sugayaa qalabkii beersana laboratory ku imaantigii qalabkii la sugayaa oo diyaaradda iyadana hadda dhawaan saacad kadibna saddexda rajaynaya haduu la yiraahdo anaga hadda waxaan uga imaaday dowladda dhexe federaalka nooga imaaday in xeebta isbitaalka degmadiini wasaaradda caafimaadka waa gartay iyada federaalka waxaa jooga gudoomiyihii degmada joogo duqi xeebta booliska ministriga waa la dhan yahay maamulkii degmada kulli waa wada dhan yihiin waxay fuli doonaa in sambal dadkaas oo loogu shikasan yahay cudurka inay sambal ay ka qaadaan oo amar loo qaado duleera tiimna tababaran oo sambal ka qaaday ama bukaanadii coronavirus loo taxali lahaa waa markii ugu horreysay degmo ka tirsan degmooyinka ismaada gobolka Iiraan si buuxda looga shaaciyo inuu ka jiro xanuunka coronaviruska Ismaan Aadan Arays warbaahinta KNN Beledweyne Arays waa maasantahay dhinaca kalena diyaarad sideed dawooyin iyo agabka looga hortago coronavirus isla markaana ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay goor dhow gaartay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaana dawooyinkaasi la sheegay in la gaarsiin doono magaalooyinka kale ee gobolka Galgaduud ee xanuunka corona uu faraba aan ku hayo maxamed cabdiwiili tooxu ayaa warbixinta soo dira xilli cudurka coronavirus dad badan ay ugu geeriyoodeen deegaanada Galmudug isla markaasina ay ka mid yihiin meelaha dadka ay ku geeriyoodeen magaalooyinka Caabud waa qacadaad oo Balanbale iyo sidoo kale Gurceel ayaa maamulka Galmudug waxa dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in gargaar dawaaha ay la soo gaaraan si wax looga qabto caabuqa coronavirus oo ku faafaya qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maanta ka soo degay diyaaradda siday agab caafimaad oo ka yimid dhanka dowladda Soomaaliya agabkan oo noocyo kala duwan isugu jira ayaa waxaa loogu talagalay degmooyinka Balanbale iyo sidoo kale Caabudwaaq iyo weliba Gurceel iyo sidoo kale Cadaado oo maalmahana uu saameyn ku yeeshay caabuqa COVID-19 agabkan caafimaad ayaa waxaa gudoomiyay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid waxaana uu uga mahadceliyay dowladda federaalka Soomaaliya sida ayaa uga soo jawaabtay codsiga ay u direen maadaama dad badan cudurka coronavirus ay ugu geeriyoodeen deegaanada Galmudug cabasho xoog leh oo ka imaanaysay dhaqaatiirta iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka soo jawaabtay sida uu sheegay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid dad badan oo ku sugan deegaanada Galmudug ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyay ay codsanayeen in lala soo gaaro gargaar dawaa si looga hortago caabuqa coronavirus oo ku sii fidaya qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug walow ay jiraan dad u geeriyooday isla markaana qaarkood ay ku jiraan dadka isbitaalada ku yaala deegaanada Galmudug kuwaas oo la ildaran xanuunka coronaviruska maxamed cabdiwiili tooxu idaacadda kulmiye Dhuusamareeb imikana kenya madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka walaacsan in Soomaaliya ay kaga guuleysato dacwadda muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkan Wargeyska Africa Intelligence ayaa daabacay maqaal dheer oo kaga hadlayo dacwadda badda ee Kenya ku doonayso baddeena isagoona wargeyska carabaabay in madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta uu burburin ku hayo hanaanka dacwadda ee ka soconaya maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ madaxweynaha Kenya waxa uu dhowr jeer sameeyay tallaabooyin dib loogu dhigayo dacwada taas uu kaga hortagayo go'aanka ka soo bixi kara maxkamadda haddii la dhageysto dacwada muranka Kenya ay ku gelisay badda Soomaaliya
wargeysku waxa uu sheegay in madaxweyne Kenyatta uusan diyaar u ahayn inuu u hoggaansamo go'aan walba oo ka soo baxa maxkamadda cadaaladda dunida isla markaana uu ku eedeynayo in ay u xagelinayso dhanka Soomaaliya dacwadda badda oo bilaabatay sanadkii 2014 ayaa dhowaantan markii saddexaad dib loo dhigay iyadoona markii ugu dambeysay la go'aamiyey inay qabsanto 8da bishan Juun balse sababo la sheegay halista caabuqa korona ayaa dib loogu dhigay markii saddexaad waxaana dad badan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin xildhibaano iyo madaxweynayaal hore oo dalka soo maray ay ku tilmaameen mid niyo jab ku ah guushii ay filayeen dadka Soomaaliyeed maadaama ay maxkamaddu qaab online u qabanayso dacwado kale oo u dhaxeeya wadamada dunidu ku yaala. Dhinaca kalena wararka Kenya ayaa weli ku guda jiray dowladda Kenya ayaa muwaadiniin u dhashay dalkaasi kuna sugan Soomaaliya waxay u diiday inay ku laabtaan dalkooda. Dadkaasi ayaa hadda waxaa lagu soo warramayaa in maxkamadda sare ee dalkaasi ay dacwad u gudbiyeen. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warbixinta warkaan soo jeedinaya. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa maxkamadda sare ee ismaamulka Mombasa oo maanta u fariisanaysa dhageysiga dacwad ku saabsan muwaadiniin u dhashay dalka Kenya oo ku go'doonsan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Iyadoo muwaadiniintaasi dowladda Kenya ay u diiday in dalkooda ay dib ugu laabtaan. Muwaadiniintan ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Kenya ay jebisay xeerka xurriyadda dhaqdhaqaaqa iyo degnaanshiyaha kaa oo qodobka 39aad ee dastuurka dalka Kenya uu dhigayo in muwaadinka dalkiisa uu ka bixi karo isla markaana si xurriyad ay ku dheehan tahay uu dib ugu soo laaban karo. Sida ay warinayaan inta badan warbaahinta dalka Kenya, muwaadiniintan ayaa shaqo u joogay Kismaayo. Markii shaqooyinkooda ay dhammaysteenna waxa ay dalbadeen in dalkooda ay ku laabtaan, balse waxaa warar hoose ay sheegayaan in laga qaatay baasaboorradoodii, taasi oo shaki weyn dhalisay sababta xilligan ku soo beegmaysa ee ku saabsan in dowladda Kenya ay u diido in dalkooda ay dib ugu laabtaan. Todobaadkii aynu ka soo gudubnay ilaa iyo 10 macallimiin ah oo u dhashay dalka Kenya ayaa isaga baxay gudaha dalka Soomaaliya, kuwa oo joogay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland si caadi ayay dib ugu laabteen dalkooda, balse iminka waxaa soo baxaysa in dowladda Kenya aysan faahfaahin rasmi ah ka bixin ujeeddada rasmiga ah ee ku saabsan dadkan u dhashay Kenya ee gudaha Soomaaliya ku sugan ee loo diiday in dalkaasi ay dib ugu laabtaan. Kenya waxay joojisay duulimaadyada caalamiga ah ee guud ahaanba caalamka uga imaanayay, iyadoo baqdin xoogan ka qabta in uu saameyn xoogan ku sii yeesho cudurka coronavirus oo kiisas badan oo la xiriira gudaha dalkaas laga helay, isla markaana ay u geeriyoodeen ilaa 77 ruux dad la eg, halka in ka badan 1,500 oo qofna ay cudurkaasi la ildaran yihiin, kuwa oo yaala cisbitaallo dowladda ay gacanta ku hayso. Maslax aad buu mahadsan yahay. Dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka bilowday caasimada dalkaasi Jabuuti ee Djibouti. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan. Magaalada Djibouti ee caasimada waddanka Djibouti ayaa maanta oo Khamiis ah waxaa ka bilowday dibadbaxyo lagu dalbanayo in xabsiga laga sii daayo nin askari ah oo u xiran dowladda. Askariga xiran oo duuliye ahaa oo magaciisa la yiraahdo Fuad Yuusuf Cali ayaa hadalayntiisa baraha bulshada qabsatay kadib markii uu muuqaal iskaga soo duubay gudaha xabsiga, isagoona sheegay in loo geystay dulmi isla markaana uu ku dhex xiran yahay suuli aad u nadaafad xun oo bahalgalayn ah. Maxbuus Fuad ayaa sheegay in markii hore xabsiga loo geliyey kadib markii uu cabasho ka muujiyey dulmi ka haystay saraakiisha isaga maamusha, balse taas beddelkeeda isaga iyo xabsi suuliya lagu ilaaway, halkaasna uu silacyo dayac ku haysto. Sidoo kale xaaska maxbuuska xiran oo muuqaal soo duubtay ayaa shacabka Djibouti ka dalbatay inay garab istaagaan iyada iyo seegeeda oo sheegtay in dulmi iyo xaqdaro uu ku xiran yahay. waxaana u sheegaa shicibka reer Djibouti, waxaan u sheegay war anigu sidaan ahay gambada cad waan xidhaye, anigu gambada cad waan xidho sidaa uu yahay, waan ogahay halkay ku ridayaane, gambada cadna waan xidho, diyaar baan u haye. Inigu ma isxoreyseen? Inigu horta ma isxoreyseen? kaalay inigu isxoreeya. war haddaad naf leedihiin maanta Fuad meesha waad ka soo saari karaysiin, waad ka soo saari karaysiin. laakiinse shicibka reer Djibouti 40 jeer baan halkaa inii soo fadhiisanaya oo ninilaahi bal garabkayga soo joogsada. war maanta maalin ay ka daran tahay ma jirtee, ya maanta maalin ay ka daran tahay ma jirtee.
فؤاد يوسف علي قرب كيسة شوكسدة أو قرب كيجة شوكسدة أو نوذا قرب شوكسدة ما أنت عنتني سي وأنا لقصة عليي بيه ما أقول يرى وأنا لدي ذا إن لصيه وأنا لقصة عليي عنتن بيا بيد ما كاني كرتين ما ترتع ليلي بيهرب هو يودي لين أو قد كاب كل ذين أو كيف كاب دحس عيان أو شركيس أو كقرم أو كقاقع يا ما أنت أنا عنتن يودي ذا هرب هو يودي لنا إيه سفي عن هاودين تضي سفي عن هاودين تا أنا جنب هذا وانقشان هاي دولدة دي جبوتي وليك ما هذين دعذاس أو سعديه قدام بيه براها برشة قبستي إن كستول سو شيء جايو إن ساك أود عيدنا يو ذيك سنة سو شعب كدود بحية ذا دقيا مدحوينها مدودة دير ما مولا يو ودن كجبوتي إسماعيل عمر قيلة أيا مرك لدون لغو إذا يا حد قدوبية كرنا حقوق إنسان كا كواسي أو أبدان حبسي يو عقاب لمريو كوحاد معارض سندول ديسا مركنا هدان يغنو ورركة قبل كشابي لذا دحيفة فاهينا ديرادا ايا كسو بحيا ويرر كوحدة الشباب بيكو قادين ساكا أرورتي ديك مدى بلعد قبل كشابي لذا دحي خسارة ايان كادش ويرر كاسي بشير على داهرة يا جور كسو ورما فاهينا ديراد كي كسو بحيا ديقال الحمري ديقال مياش الشباب iyo ciidamada dawladda oo bar control oo ku taala wadada jayga isku xirta degmada Balcad ee Afgooye ku sugnaa halkaas oo dagaal daqiiqado socday uu dhaxmaray dagaalmayaasha Al-Shabaab ee ciidamada dawladda goob joogo ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo idaacada kulmiye u waramay ayaa ii sheegay in qasaare dhimashada dhaawac uu jiro dagaalkaasi oo soo gaaray dad shacab ah oo guryahooda ka dhawaa goobta barta control ku taalay wadada jayga isku xir degmada Balcad ee Afgooye wallahi saati dadkan waxay soo weerareen aan al shabaab taa waxay soo weerareen dhiman barkoon ku sugan haye ilaam ku darnaade xabadan meesha la isku furi ana xabadii waxay asiideen cunugto yar cunug yar adintii cunug tokalo lamaa taa naqti cunug yarna waa adintii ciidamada dawladda la soo weerareen ciidamada dawladda aan dagaalku muddo yar oo daqiiqado soo dhig ka bacdin al shabaab taa iska noqdeen barkoon tarool soo weerareen guriga gaadiidka dagaalka oo ka baxay degmada Balcad ayaa gaaray goobta dagaalka uu ka dhacay waxana halkaas ay ka wadaan howlgalo mana ahan markii uu horeeyay dagaalmayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadaan baraha control ee ciidamada ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe